xariiryaha guud ee maxkamadda gobolka gabeel ee aadan salaad seed ayaa maanta ka warbixiyay waxqabadka ballaaran ee xafiiska xirnaanta guud ee gobolka gabeel ee muddadii ay joogeen u qabsoomay. Isagoo xariiryaha guud ee gobolka gabeel u sheegay guud ahaanba waxqabad ballaaran oo la taaban karo ka geysteen sanadadii ugu dambeeyey gobolka gabeel, waxaana tilmaamay ahamiyadda ay leedahay xafiiskan isla markaasina uu bulshada u leeyahay. Xariiryaha guud ee gobolka gabeel ee aadan salaad seed ayaa isagoo ka hadlay arrimo badan ayaa waxa uu yidhi. Waxa weeyaan horta mar way jirtay ay gabyadan kooxaha gurubyada inay oo dhalinyaro oo ay magacyo kala baxeen way jirtay, laakiin hadda way yaraadeen, kuwaas way yaraadeen. Had iyo jeerna waxa weeyaan safeynka waxyaabaha laga kubalatiga safeynka waxa weeyaan mar haddii laga heshiiyo badanaaba ganaaxyo xagga si dowladduna lagaa ugu hesho ganaaxaba loogu rogaa labada dhinacba waa la ganaaxaa. Marka iyagu ay weliba heshiiyaan marka dhinacyadu ay soo heshiiyaan, had iyo jeer odayaasha dhaqanka ka hawlgala in ay dhinacyadii heshiisiiyaan oo dumariyo dhalinyaro badan. Marka had iyo jeer oo u ah ardaydii iskuullada oo kale ay ka mid yihiin badanaaba way kasoo heshiiyeen oo dhinacyada way kasoo heshiiyeen. Marka noocaasoo kale heshiisku dhaco, kadibna annagu xeraan ahaan waxaan ku tala bixinaa in la ganaaxo oo ganaaxa siiyo si dhaqaale uga soo galo dowladda oo uga soo xiroodo. Ayaantii bishii December ee ugu dambeysay waxaanu intaasi ku daray in loo baahan yahay in xil laska saaro waajibaadka qaran ee saaran xafiiska xiriraanta gobolka gabeel, isla markaasina loo baahan yahay in la gacan siiyo ciidamada booliska ee haatan nabadgelyada gacanta ku haya si cid kastoo dambiilaha loo keeno xafiiska xir ilaalinta, isla markaasina sharciga loo mariyo. Waxaanu xusay in xafiiskoogan uu qabto waxyaalo badan intii ay xilka hayeen, isla markaasina dadaal ugu jiraan sidii wax uga qaban lahaayeen arrimaha abniga. Waa markii ugu horreysay xafiiska xirnaanta guud ee gobolka gabeel si rasmiga uga warbixiyo waxqabadkooga ballaadhan oo qabsoomay. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabeel.